wanaagsan ee wilkiin baalkan waa RTN studio-ha magaalada Nairobi waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo qodobada aad daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya Allahu naxariistay waxa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa maanta ku geeriyooday Abwaan Maxamed Ibrahim Xadraawi oo laf dhabar u ahaa fanka Soomaalida Hadab qabsaday suuq Boocle ee degmada Dharkeen leh oo sababay qasaare hantiyadeed oo fara badan iyo boqortooyada Ingiriiska oo dhismaha ciidanka xoogga dalka ugu deeqday 2.7 milyan. Qodobada ay kuwa kale hay'ad ku daawan doontaan warka habeenimo ee RTN ee u diyaar garooba saaxiibayaal.